السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن اخيارتنا داوري سايد الكيم با ملكستو هالتوكتان كسور دوادا مركلة يو برنامج كيني هابين نمو ما انتوا اي سنين تاريخ دونا واسدح يو تبانكا نوفمبر سنة كالاباكون يو سدح يلاباتن برنامج كان نوا برنامج كيني هابين نمو وحينو كسو قرورنا لبان وحيا بيه وقوة وينا اي كان دعي غزة دقالك ودحيا حماس يو اسرائيل هالك او مريو يو حالة ده يو hadaba qodobada muhiim ah ayaan barnaamijka caawa idin kugu hayaa afayeenka kooxda ka taaibul qasam oo cod soo duubay caawa laga sii daayay telefishinka al jazeera iyo qaybo kale oo ka mid ah warbaahinta gordhow waxa uu ka hadlay dhowr arrimood oo muhiim ah inta taangi ay burburiyeen 8:40 saac ee la soo dhaafay arrimahaas waan idin hayaa waxa sidoo kale aan idin hayaa ra'iisul wasaaraha israa'iil benjamin netanyahu oo isaguna maanta booqday sida la yiri gaza halka ay ciidamadiisu dagaalka ka wadaan isagoo hadallo ad adag halka ka jeediyay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo isna hadlay sidoo kale hub cusub oo Hamas ay hawlgelisay oo ka yaabiyay taangiyada Israa'iil dhammaan qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa safari rimid waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda xawaaladan waa online kulan wanaagsan akhyaartana daawanaysa idinkiinba meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena waxaan idin soo gudbinayaa qodobo muhiim ah oo ay ku jiraan hubka iyo qaabka iyo video ay soo direen Hamas oo ku saabsan weeraradii ugu dambeeyay iyo wixii ay gubeen hadaba intaynaan arrimaha u gudbin waxaan ka bilaabayaa war gordhow soo dhacay inta aan halkan fadhiyay ayaa waxaa cod soo duubay afayeenka kooxda kataaibul qasam ninka la yiraahdo Abu Ubayda hadaba Abu Ubayda sida Jazeera ay baahisay wuxuu ka hadlay dhowr arrimood oo muhiim ah hadaba sida Jazeera ay qortay Abu Ubayda wuxuu sheegay Israa'iil inaanay waxba shaqaa oo aysan waxba ku falayn sida uu yiri nolosha maxaabiista ay ka hayaan wuxuuna sheegay inay fashilmeen heshiisyadii la doonayay in la isku beddesho maxaabiista la kala haysto dhawaan ay wadagtay Jazeera marka ilaa 3 qodob ayuu Abu Ubayda ka hadlay warbixintiisa kusoo koobay qodob dhinaca ku saabsan arrinta uu aadka uga hadlay waa wax isdhaafsashada dadka la kala haysto oo la isdhaafsanayo wuxuu sheegay Israa'iil inay bilowday oo ay soo weydiisatay in la sii daayo 100 haweena iyo cunug yar wuxuu sheegay iyaguna inay dhankooda waddanka qadar oo dhexdhexaadiya ahaa ay u direen fariin ah inaanay sii deyn karin 100 haweena iyo cunug yar maadaama tirada ay hayaanba aysan intaa maaragtay 70 kaliya tahay marka suuragal ma aha marka waxay yiraahdeen 10 aan sii deyneynaa 10 haweena iyo cunugaa sii deyneynaa taas waa midda koowaad midda labaad Abu Ubayda wuxuu yiri annagana waxaanu loo sii deynaa 200 oo caruur ah iyo 75 haween ah aanu loo sii deynaa qodobka koowaad waa kaas midda labaad 5 maalmood oo xabad joojinaa la sameynaa si gargaarka Gaza oo dhan koonfurta iyo waqooyiga iyo ma kala jirto dhahay meel kasta la geynaa gargaarka shidaalka wax kasta cunnada wax walba isbitaalada u baahan yihiin la geynaa gargaarka waa la fasaxaa marka arrintaas halka markay marayso wuxuu yiri nimankii Israa'iiliyiinta ahaa way ku adkaatay marka waxaan u sheegayaa uu yiri dadka Israa'iiliyiinta ah in dadka aanu ka hayno maxaabiista ah dowladdoodu aysan waxba ku falayn maba u baahna haddii kale arrintan way nagala hadli lahayd 10 aan sii deynaynaa annagana waxaa xabsiyada ku jira aan loo sii deynaa 200 oo caruur iyo 75 dumar aan loo sii deynaa wixii gargaar iyo shidaal iyo wixii u baahan yahay isbitaaladana waa la soo gelinaa arrintaas uu ka hadlay qodobka kale ee muhiimka uu ka hadlay waxay tahay 4:08 ee lasoo dhaafay isagu waa idin sheegay lagama waayo waxa ugu dambeeya ee dhacaya inuu ka hadlo maaragtay fagaaraha ka hadlo macnaha wixii dhacay wuxuu leeyahay 20
ayaan burburinay aaliyadood aaliyadaha waa idii sheegay taangi baabuur gaashaama waxaas isugu jiraan intaas ayuu sheegay inay burburiyeen 48 saac ama 48 saac ee la soo dhaafay marka warkiisa Abu Ubayda caawa intaas ugu muhiimsaneed intaas ayuuna kala hadlayay dadka marka arinta fariinta ugu weyn uu diray waxay ahayd 48 saac la soo dhaafay dagaaladii dhacay wixii lagu kala burburiyey iyo sidoo kale wuxuu ka hadlay arinta ku saabsan maxaabiista marka qaar ka mid ah ayay markiiba waxay u soo direen sawirrada iyo videoga telefishinka Aljazeera oo toos looga baahiyey caawa marka waxay na tusinayaan taangiyadii oo soo galaya xaafadihii kadib markay soo galaan taangiyada ugu horreeya la gubayo sida marka sawirka aan sawir idii soo deynaynaa sida sawirka aad marka ka arkaysaan marka hore meel koraa laga duubayaa taangiga halkaas uu joogaa kadibna waa kan marka isagii oo gantaalku uu ku dhacay oo gubanaya marka maanta marka waxaa la isticmaalaa leeyahay aliyasiin iyo miinooyinka dhulka la dhigo waaye ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benyamin Netanyahu ayaa maanta booqasho waxa uu ku tagay deegaano ka tirsan sida warbaahinta Israa'iil ay sheegeen magaalada Gaza wuxuu la kulmay ciidankiisa halkaasi howlgallada ka wadaa haddaba telefishinka Aljazeera oo warbixin ka qoray arrintan waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu sheegay waxaynu xaqiijin doonaa guusha ayuu yidhi waa guulaysan doonaa waxaynu ka takhallusi doonaa kooxda Hamas ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahu waxa uu sidoo kale sheegay waxaynu soo celin doonaa amniga koonfurta iyo waqooyiga waxaynu xaqiijin doonaa guusha inaynu ka takhallusno Hamas waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalka iyo hawsha socota ay socon doonto ilaa cagta la mariyo kooxda Hamas waxa uu dhanka kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahu uu ka hadlay arrinta dagaalada soo xoogaysanaya ee ka jira xuduudda Lubnaan waxa uu sheegay dagaalkoodu iyagu inuu ku wajahan yahay Gaza balse waxa uu sheegay dhanka kale haddii ay culays ka dareemaan oo rasaas lagu soo rido mid ka culus inay iyaguna ku jawaabi doonaan taasoo marka uu sheegay in markaasi ay noqon doonto wixii lagu soo rido wax ka weyn inay iyaguna halka ay kaga jawaabi doonaan waaye marka warkiisa inta ugu muhiimsaneyd marka waa intaas oo Jazeera ay soo qaadatay waxaa marka dadka khubarada ay leeyihiin Israa'iil waxaa cad inay dhinaca waqooyiga ka baqayso Mareykankana dhowr jeer wuxuu yidhi dhinaca ka digtoonaada Hezbollah ha isku furinina Gaza hadda idinku furan xaaladdu marka halkaa way ka dhanaanaanaysaa marka maanta markuu askartu la hadlay wuxuu leeyahay halkan waynu dagaalkeenna nimankana rabnaa inaan ka takhallusno laakiin kuwaas haddayna soo aadaan oo rasaasta aynugu ridaa mid ka weynaa ugu jawaabaynaa macnaha annagu idinma socone idinma soo socone Hezbollah iyo nadaaya camal waay macnaha saasaa loo qaatay laakiin hadda wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in labada dhinac ay galabta haddana madaafiic isku garaaceen Xisbullaahi waxay sheeganaysaa inay weeraro ku qaaday goob ay ciidamada joogeen makhribnimadii Israa'iil makhribnimadii maanta ay madaafiic ku garaaceen sidoo kale Israa'iil iyaduna war ay soo saartay waxay sheegtay in ay weerar ku qaaday goobo maalmahan looga soo tuurayay gantaalaha garabka laga gano oo ciidamadeeda lagu soo weeraray marka wariyaasha ku sugan koonfurta Lubnaan oo telefishinka Jazeera waxay sheegayaan in xiisadu saacadba saacadda ka dambaysa ay u muuqato mid sii xoogaysanaysa oo macnaha sii kululaanaysa waa taa hadday barnaamijkaygu hore kaga hadlay taliyaha ciidamada Iran cirka ilaalada kacaanka inuu ku hanjabay haddii xaaladdu sii socoto oo Xisbullah lagu adkeeyo annagu dee wax kasta waa noo mubaaxu yiri waa noo bannaanyi macnaheedu waxa waaye Xisbullah waa ilaashanaynaa ayay iska jira marka Israa'iil waxa ay Xisbullah halkan inay isaga furto u diidan tahay dunta waxay ku sii xiran tahay ilaa Iran iyo Suuriya iyo Ciraaq iyo dhulkan dhan iyo Yaman iyo waxaan isku xiran yihiin shiicada dhan way seystaan marka halkaas marka xoogaa ma ogola
marka wararkaas iyaguna halkaas ay kasoo kordheen. Wararka Israa'iil ayaa wali ku jirnaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa wuxuu sheegay war markaasi saxaafadda ay markaa ku macnaysay in Israa'iil culays fara badan beesha caalamku ay saarayso. Waa tahay waxaa la leeyahay marka wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waxa uu sheegay in cadaadis caalami ah uu marba marka ka dambaysa kusoo kordhayo Israa'iil si markaa ay u joojiso dagaalka, laakiin ma joojinaysaa marka, wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ninka lagu magacaabo Eli Cohen maanta oo Isniin ah in cadaadiska caalamiga ah uu ku kordhayo Israa'iil si ay dagaalka ka soconaya marinka Gaza ay markaa u joojiso sababo la xiriira arrimaha bini aadannimada ee halkaa aadka uga sii kordhaya. Laakiin wuxuu sheegay hadal cajiiba uu halkan uu ka raaciyo uu leeyahay, waxaa soo socda laba isbuuc ilaa saddex isbuuc oo xaaladda dagaalku uu noqon doono mid kala baxa, marka halkaas markaa sida ay noqoto ayaanu arki doonaa. Marka hadalkiisa xoogaa halkaa marka warkii la fiiriyey waxaa lagu fasiray labo ilaa saddex isbuuc oo dagaalka kala baxa oo macnaha xooggan saarayna waay. Qaybtaas iyaduna halkaa baynu kaga gudbaynaa. Arrinta kale ee muhiimka ah ee aan doonayo inaan ka hadlo waxay tahay marka waxaan gudagalaynaa marka warbixin caawa uu sii daayay khabiirka militariga ee Jaziira wuxuu leeyahay dagaaladii ugu dambeeyey, saacadii ugu dambeeyey iyo kuwa soo socda waxaa la isticmaali doonaa maadaama dagaalku isku soo dhowaaday oo markan meel dheer aan la kala jirin in miinooyinkaas ay haystaan kooxda Qasaam ay isticmaalayaan siday sheegeen. Miinooyinka marka waa laba xabo isku xiran, sawirka idin tusinayaa. Miinadu marka wuxuu leeyahay khabiirka waxay u qaybsantaa laba qaybood, qayb iyadoo samaysan oo warshadaysan laga keenay dibadda iyo qayb ay gudaha ku sameeyeen. Marka miinadan waxay awood u leedahay ka yaabisay Israa'iil, waxay burburinaysaa taangiyada, waxay burburinaysaa baabuurta gaashaaman, waxay sidoo kale laynaysaa askarta, waxaa la dhex dhigayaa burburka guryaha iyo meelaha ay burbureen ee qashinka. Sida ay awood u leedahay waxa ay dhalaalinaysaa taangiga awoodda badan. Marka waxaa la leeyahay taangiyadan Israa'iil ee hadda istaagay ee isbitaalka u soo dhowaan la waxyaabaha ay arkeen ay ka mid tahay. Marka bahashan dhulkiya ku jirtaa, bahashiya iska ilaalina haddaad tiraadana gantaalkii garabka kugu dhufanayaan. Marka wuxuu yidhi meeshaas marka waxaa ka soo socda imtixaan haystuu dhahay ciidamada. Marka wuxuu sheegay marka dagaalka sidan uu kalo noqdo dagaal dhaqdhaqaaq waayu yiri, marna waa hore loo soconaa, mar gadaalaa loo soconaa, mar kuwaana la ceysanaa, mar kuwaana, marka weligiis marka dagaalka mar dhammaanayo waa dagaal magaalo, waxaana inta badan khasaaraha ugu badan uu gaarayaa dadka soo duuluu dhahay oo marka dhibka kusoo duulo. Marka arrintaas aad buu uga hadlay, marka hubkaasna wuxuu yiri waa hub khatartiisa leh oo ay la soo baxeen waayahay. Marka hubkaas iyo arrimihiisa isaguna inta aynu kaga gudbaynaa, caawa waxaa la leeyahay nimankii iyagoo hadda dhibaatadaas ku jira ayay gantaalo sida roobka waxay uga dhigeen caasimadii Israa'iil ee Tel Abiib. Waxa lala yaaban yahay oo dunidu la yaaban tahay waa arrintaas war ciidanka Israa'iil magaaladii oo dhan way isku soo wareejiyeen ilaa xeebti inta dhexe iyo inta kale u dhiman. Meesha ay baashan ka soo dhacaysa ilaa hadda marka way keeni laayihin, nimankii waa wareereen. Waa tahay telefishinka Jaziira wuxuu leeyahay kanaalka 13 ee Israa'iil 20 saaruuq oo laga soo riday Gaza ayaa waxay ku sii jeedaan Tel Abiib. Wax yar kadib iyana waxaa war soo saaray Kataibul Qasaam oo iyaduna tiri waxaan caawa duqaynay mar kale Tel Abiib. Marka sheekadana la yaab ku noqotay oo aada marka ay ula yaabeen. Marka waa iska mucjisooyinka ka mid tahay waxyaabaha la yaabka leh. Nimankan oo saas loo galayo diyaarado hal bil duqaynayaan oo gowda lagu hayo oo haddana inta gantaalahooda lasoo baxaan ay magaalooyin duqaynayaan,
marka waa awood kale oo nimankan caadi maana leh waayahay marka qaybta ugu dambeysa ayaan tagaynaa qariidada wax badan isma bedelin tii maanta aan idin soo dhigay iyo tan marka tan aad tuso meeshii maanta uu ninka wariyaha gacanta ku calaamadeynayay ayaa haddana jasiira ay calaamad kale u samaysay halkaas waa meesha israa'iil ay doonayso inay tagto mustashfa sifa shifa iyo waddada la yiraahdo waddada halkaa ku dhow iyo meelahaasoo dhan eriyada ay doonayso haddana way u suurageli la'dahay marka waxay leeyihiin wax badan oo isbedelay ma leh laakiin sida khabiirka militariga aljaziira uu sheegay meel ay qabsatay malhudha israa'iil inta wax la gubay meelaha ay hadda waa isku soo wareejina leeyihiin maalin walba xaafad kasta waxbaa looga gubaa yiri wax qabsigu marka waa hal nooc u dhah meeshan waa qabsada markaa tiraa inaysan waxba ka soo dhicinaa larabaa dagaal iyo cid joogta usii jira aad ku raaxaysato laakiin nimankan taangiga ku imaanayaan erokobtera waardiyeynaysa diyaaradaa duqaynaysa meeshay saaran yihiin xaafadihii oo dhan ma soo degi karaan markii wax yar jaanis lagu helana baabuurtaa laga gubaa yiri marka kaas qabsi lama dhuhu dhahayo way tageen marka ma joogistaas macno ma samaynayso dhahay marka tii oo kalea marka hadda halkaa ka jirta meel walba waa la gubayaa marka dhibaatadaasaa ka taagan inkastoo ra-iisul wasaaraha israa'iil netanyahu uu ku celcelinayo hadafkeenu waa inaan qoladan ka takhallusnaa u leh marka ka takhallusidii marka iyaduna shaqo badan ay u baahantaa leh haddaba barnaamijkeenii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa aad baan idinkaga mahadcelinayaa sida aad barnaamijyada ula socotaan inta barnaamijka la gareysana waan u mahadcelinayaa sidoo kale inta barnaamijyada ku cusubna waxaan leeyahay subscribe saara youtube-ka inta ku cusub facebookana follow garee facebook-ga inta nagala socota fadlan barnaamijka laa gareeya oo sheer gareeya inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno akhyaaray iyo warar cusub nabadgelyo